balbalaadshi media miyaan ku sheegi hadda ku sheegay waxa walaal lacag badan ka biiliyay waxaan dareeyay igu soo la iska dhaaf waxa baa ku jira la soo baxay hadal heen hada isiraa lacag daa anigu fiid ku leeyahay wayji yaa way hada uu la soo qaso way way igu hale igu hale way isku dhaaf ku tuujinaya meel ku keriya magaras hawii maanta dhaqtarnimada midaan ahay ayay ku jirtaa taasi ku jirtaa haye ma igula shaqeysanaysaa nin igula gelay ma tahay xabaalanaha qodin meel kan la ka baarin wariyaa haye wariyaa wariyaa heede ilaadi waa shuma haye heerkay ugu yaqaanaa dhaqtarde ilaa ugu yaqaanaa dhaqtarmay heerkiin waxa ka garay hadaan qof kuudiyo qabo sabab ka dhaweeyso lay qabsan maayo meel waarata waxaanu ku niraadaba is qabsataa wadanka ma joogtay hawii dadku waxaanu kaliya maanta qaba haye islaanta ay u tiri ya iskuulka ay xafada dariskeena masaa kulu waxaan sheede iska seexa haa isla bay u qurulaysa haa lama xag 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 ka baxalka digaad mid madar fasar haa ka dayda haa laay ay xag xag ya haa digaad mid joogay ya miga wuri waxa ma sheebar walay dareeyani aad taas ma roon magaca magacayga asad maxaa jira asad maxaa jira asad maxaa jira ah adiriye walaalkii صدح بلوضة وراء وحق ويدي مقيشة sir ko chaba ku guuray walaal qaba kuliba haye haye day walaal qaba haye hurdo ma isragtaan xagaa isku agnaaba iyo google ba tagaa google ba ma tagti google ba ma tagaa ah wax weeyaa daba akaa afaq waan gurdido haye waan dira waan dirta qaar baad ugu yar qeyqeynay laakiin waxaan bris soo noqday isku maanta waraa ayaa ku tii ha haye waxaan leh shay barban ka qaadaya ha shay barba waa isan haad ku baaris waaradu ka bax anaga shay anaga adigu waa bal ma haysa shay baaradi ha ma haysa ha maga aasil leena ha fariisoo saddex bilood oo uu ku calaamadi ha ku calaamadi haga urka uu ka yeeshay muqafka uur labaad ha bal idinku ka yeeshay anaga waxan miyaana doktorkii wadla mumaysa rogsidi haad ku calaamadi ku calaamadi sax kaar soo jeed ku calaamadi soo jeed ha saddex bilood oo uu ku qoray waa guri waare oo qoritaan ka taayay mar waxa uu ku qoray soo qaad jawaabtaada ma wada fariistay waxa iya waare are sabigtiin anagana shay barbaad nagu tii ash qiyaasak oo ma shay bar kinu muur mudag ka saaray saddex bilood oo uu ku qoray shay barkaagana waa waa ninka naga xay naga xay sabab soo kuusi ha ma ku qoray ya wixii ku qoray baa qaadanaysa in mar buuq meesha daayo waxa ay ku qoray waxa ay ku qoray aniga soo hayn baa soo rafesh faarta waxa ay ku qoray aniga suugay sawuxu kugu qoray weeye oo wax kugu qoray soo jawaab muusi aanaga tur uur laayne uurka ma waala maxaad uur yeelay wadaad ugu biya ilaahay ka hort maxay wax isaga tiraa war adiga uur leeyo oo soo uur kuma qul isaga uur le ara bal balad shi media jiray oo dhalan jiray maxay ku jiray meesha fidmada maxay ku jiray inaan mataal inaan mataal inaan mataal la dhaatay waliga damyaan la guursan jirnay baa la guursan jiray deesa wuxuu magaan guursan hadal hooyada oo mataan bay ahay inaan mataan ahayd haye dadna burbugaalay ka saaray haye damaan tan wax dhacay ba ku sheegay
إن هذا يا روح صاق روح تجش شيء بعد بتجي هاي كم يربو صاق أطول مال بركتا هاي كم كمان تشيرا وهذا تقدر لا لا هاي إنك هذا لغبطي إنا لا روح أنا شنو سب وحلا وما فقيا وراه ما كرا بيسك شطة ده ما يكاد لا أقول بحجي إنا الله أغني هقول بحني والله بحني بقى هاي وغادي وغاطي والله بقى ده ما ترى ما يربح لك لهور بعض لا أخي ده وما لا أور له مركها ده ما يسك له أور له هاي مكاد أور من الله ما له هاي ده أنا أور أفر بلا الله متان بارهاي متان بارهاي يا دار متان هوا صح ولا دار متان لجورسني ما أنت أسمبا ولا دار متان لجورسني متان ما هاكل متانا أدوك متان بارهاي متان بارهاي أكرم Bell Bell Odd She Media.